deegaanka ciisho oo 8 kilomitir kaga beegan waqooyiga magaalada Burco ayaa waxaa haraad gaajay daryeel caafimaad la'aan ugu geeriyooday hooyay iyo ilmaheedi yaraa. Deegaankani ayaa ka mid a deegaanada abaaraha adagi ku dhuftay kuna sugan xaalad cakiran oo u baahan gurmad loo fidiyo islamarkaana ay ka gaabiyeen guddida abaaraha Togdheer. Jaamac Siciid Nuur waa aabaha ay ka geeriyoodeen xaaska iyo ilmihiisii yaraa haraad iyo daryeel la'aan caafimaad, waxaana uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Anigu ah deegaanka ciisha oo ka xiga 8 kilomitir galbeed waxa weeye isagoo uga geeriyooday xaaskii iyo wixii ay dhasheeba oo ay u dhinteen caafimaad darro iyo haraad. Waxa weeye ayaan walbana arrinkii yimaadaba ciisha xeerka tuulada ciisho xildhibaan Keyse oo ka mid a golaha deegaanka degmada Burco iyo dadka ku sugan deegaanadaasi oo warfideennada la hadlayay ayaa ka deeriyay xaaladda abaareed, islamarkaana sheegay inaanay haysanin biyo iyo baatoona kuna eedeeyay guddida abaaraha Togdheer inay ka gaabiyeen. Waxay u geeriyooday gaajo iyo darxumo iyo caafimaad darro aan cidba eegay oo dhakhtar u imanay ayaa u geeriyooday amarka Ilaahayna dawadi. Abaartu waxay noo saamaysay si ballaaran oo aan dad iyo xoolba saamaysay oo dadkii iyo xooliba raashin doonaya. Wax alla wax na og oo dadka deegaankaa og ma ay jireen tuulooyinka. Waxa dadku noo dhaafa waddada ayaa nalaga dhaafa, wax alla wax noo yimaada oo hoos noo eega oo wax la weydiiya ma uu jiro. Markii hore dowladdii hore waxaanu lahayn dhakhtar, waxaanu lahayn raashin, tan dambe wax alla wax waxna weydiiya oo hoos noo eega maanu. Ciishe la yiraahdo magaalada Ciishe aan ku noolahay, agagaheeda 8 kilomitir magaalada u jirna, haddii aan magaalada u jirnana waxaan ku leenahay haddii abaar baan haysata, gaajaan haysata, darxumaan haysata, halkaasaa raashin kunaga dhaafaa. Dhul badanoo aan la shey aan la gaari karin waa la geeyaa, biyo iyo baadba annaga cidinama eegto. Habeenkii xaalaha laba qof aan umul baa naga geeyay. Markaa waxaan ku dhimaydka xilligaas noo yaalaa biyo ma hayno aan ku maydhno baad aan u karno. Isugu nimi banaankan tuulada iyo aagiisa intii aan joognay 2 bilood muddo gaadhaysa haraad iyo gaajo iyo biyola'aan baadla'aan ayaa naga heshay. Waxaana aanu maqlaynay gurmadka Somaliland inta ay nin waxhaya iyo ninaan waxba haynba. Dadka reer miyiga waa la caawiyey, hareeraha ayuunbay naga dhaafisay, anaguna waanu sugaynay xumaanasta waxba idiina man haya. Waxaanu si ogaanay inaanay wax tirada aanan ku jirin, haddii aanu tirada ku jirin waa noo iman lahaa. Waxa aanu leenahay madaxda Somaliland gobolka maamulkiisa, waxaanu leenahay waa inaydan iska kaayayna tirin ee asi degdeg wax noola soo gaadhaan. Waxaana ka tirsanahay deegaanka Ciishe, Ilaah baa amarka haya, waxaa haysata abaar baahsan oo biyo iyo baad bala. Haddii Ilaahay xukunkeeda hayo biyo iyo baad wax kaloo nala soo gaadha dowladda jirta iminka, weli wax nala soo gaadha wax maanu arag. Ilaah baa amarka haya. Halkan waxaanu isugu nimi qobadh umbul aroortay oo qofkeedii yaraana raacay haraad iyo biyo la'aan iyo caafimaad darrona. Dadku waxaan ku hal iyo habeen gaajo iyo haraad buu baqsayaa. Ilaah boodhay, ilaah kalbare, ilaah suulada, waxaa ku yidhi wax alla wax dowlada xagga dowlada ka socanaya maanu arag. Inaanu joognay waxa weeyaan deegaanka Ciishe, tuulada Ciishe oo 12 kilomitir u jirta magaalada Burco, kaga beegan dhinaca waqooyi, halkaas oo dad haraad iyo gaajo gabadh ku umul aroortay aanu joogno. Dadkaasoo aaskeeda joog waxay u dhinteen waa gaajiyo haraad. Waxa weeyaan maalin walba adduun baa la bixiyaa, ummadda reer Soomaaliland waxaa la baaqayaa inaan xukuumadda jirta dadkii soo doortay maanta 8 kilomitir Burco tuulada u jirta lagu baktiyaayo oo gaajo iyo haraad iyo darxum iyo caafimaad darro maanta loogu dhintay loona socdo meel maanta haddii maanta ay ku dhintaan bari ay ku dhintaan 2 qof waxaan u malayn lahaa inay iman lahayd Soomaaliland oo dhammi.
iyo waxa jooga iyo madaxdu inaan la cidii ka maqnaatin iyo gobolka Togdheer inaan la cidii ka maqnaatin maanta 8 kilometir ayay u jirtana waxa weyn cid laalay iyo cid u timi oo gobolka ka timi oo hadeebi ku rooyahay u soo gurmatay ma jirto waxa weyn waxaanu leenahay dadkan waa la ilaawi ilaa kalbarre waa kii 12aad ee maanta halka ku dhimata weeye maalin walbana ummada reer Soomaaliland gudeeyay dibin ummada waxa laga soo qaadaya xoolo meel la marinayo la garab gudida isku magacaabaysa gudi baan leey burco joogta waa tuug tuug dhashay waa tuug aan waxba qaban ummada waxa weeyaan qaar bay u socotaa qaar la wataa saadeeb kuree gaajay go'ad baqteysa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ma aha nidhaxa oo ummada u dhaxaya waayo degmo aanu marin ma jirto kalbarreena weli ninka istaagay ma aha miyaanay degmooyinka ka tirsanayn miyaan tii laga soo si kastaba ahaatee dadkani ku nool deegaanka ciishe ayaa u baahan gurmo degdeg ah oo lagu badbaadiyo noloshooda khadar cabdirasaaq saleebaan khadar hanad muqbaahiya caalamiga somali news magaalada burco